go'aanka ay xukuumadda Soomaaliland kaga shaqeysay sidii ay ugu horumarin lahayd cadaaladda isla markaasina garsoorka ay ka dhigi lahayd mid madax banaan ayaa waxa aad ugu diyaarsaday isla markaasina soo dhaweeyay go'aankaasi gudoonka maxkamadaha gobolada Awdal iyo Salal waxana maanta mar aan ku booqanay xafiiska maxkamadda gobolka Awdal halkaas nagala hadlay isla markaasina nooga waramay arintaasi iyo sida ay u arkaan gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal Sheikh Maxamed Sidiid Saweer gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Buurama Sheikh Aadan Cabdullaahi Cali waxana hadaladooda kamid ahaa saad ogtihiin garsoor de bulshada wax badan buu hayaa garsoorku tadawur far badan soo maray waxaad maqasheen dhawaan in laga saaray muxuu ahaa wasaaradda cadaaladda oo garsoorka la hoosgeeyey muxuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare taasina waxay ku tusaysaa garsoorku inuu socdo oo korba xaaladda uu soo marayey sida dee ku qoran distoorka saddexda waaxood ee garsoor ka mid yahay madaxa banaan ee dowladda muxuu ka tirsan sidaa darteed anagu waxaan aad u soo dhaweyn anagoo gobolka Awdal ah ku hadlaynaa fa garsoorka muxuu ahaa magaca garsoorka ah maxaan soo dhaweynaynaa tallaabada garsoorka uu qaaday cadaaladdu gudoomiyaha maxkamadda sare la hoosgeeyey maanta waxaan aad ugu faraxsanahay haddaan nahay anagoo ku hadlaynaa garsoorka Awdal iyo Salal inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee garsoorka uu gaaray waxaan hambalyo aad u diran u diraynaa madaxweynaha Sirayu oo xaqiiqadii taagay dhidibka u taagay madax banaanida garsoorka kaasoo muddo dheer uu garsoorku amru madax banaaneen soo sheegeen labada gudoomiyey iga horreeyey waxaanu hambalyeynaynaa oon tahniyad u direynaa dhammaan garsoorka ka awgala jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gudoomiyaha maxkamadda sare isla markaana gudoomiyaha guddiga cadaaladda talaabada weyn ee gun kale ee uu qaaday horumar kale iyo waxaan kaloo iyagana hambalyo u direynaa waxa la wixii kala qayb qaatay talaabada ee uu sakhiray sida inuu gaaro macnaha talaabada sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Siraayo iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan ciddii kala qayb qaatay talaabada uu qaaday si kastaba ha ahaatee inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Buurama iyo guud ahaan Soomaaliland ayaa aad u soo dhaweeyay tallaabadaasi ay xukuumaddu guusha weyn kaga soo haysay in ay garsoorka ka dhigto mid goolidii u taagan waxaana xusid mudan in garsoorka guud ahaan dalalka Afrika ay yihiin kuwa ay xukuumaddu gacanta ku hayso isla markaasina hoos taga wasaaradda cadaaladda waxaase uu go'aankani noqonayaa mid ku dayasho mudan Maxamed Cabdullaahi Dabshiid Karsan TV magaalada Buurama.